حافظ دغحتور ايه دقمد افقوية ايه قوال كشوية لدهوسي او كميد اه حافظها سيدا اهد كا اه او اسامي فتحات بيها وبيغ شوية لي ايه دادك دغان هالكاسي وحا سووجي هاي دباتوين ايه كميديهين هوي لعان ما داما قوريه ايه دقنايين او قاضي بيها وبيغ شوية لي قار كميد اه دادك ايه قوريه بيلي فتحات بيها وبيغ شوية لي warbaahinta ka qaranka Soomaali la hadlay ayaa waxay ka codsadeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay wax u qabtaan marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha oo lafta gareen ee waxaan ka codsanaynaa inuu si degdeg ah ugu soo gargaaro way baa ka codsadeen rafaada ka jirna dhibaato ka jirna rafaasna biya ka dhax jirna islaam islaamadaana biilo islaam islaamada walna siyo maana waa baahannahay holtimid uu horeeyso baahannahay itibaato jooradi wax cunno ma haysano wax barash ilmo ma haysano dhamaan waxaan ku sheegaynaa hadaan reer dhagax tuur aan nahay maanta inaan dhibaateysan nahay oo biyo aan ku dhax jirno aan gurigeena ka soo baxnay aan diriska guriga banaan aan ka ijaaranay meelna korsaar aan ku nahay hadda waxaa keenay gubigii oo qashin lagu xaabiyay oo soo yaraaday ay fatahaad u sabab leh horta ma shaqeysan karaan marka waxaan ka codsanaynaa dawladda Koonfur Galbeed inay sida ugu dhaqsiyaha badan ummadan gargaar ugu fidiso maanta xilwaanadeenu soo booqatay degmada Afgooye waxaan u mahadcelinaynaa waxna u awoodnaan ma leh waa ujeedin saa u baahanahay gudoomiyaha degmada Afgooye Ibraahin Cumar Qaasim ayaa sheegay in weli ay taagan tahay dhibaatada ay geysteen fatahaadaha biyaha wabiga Shabeelle waxna laga qaban doono waaysan gacanta gaarin ayaa waxay aaminayaan in ayagu wax aan la doonaynin anaga waxaan leena marka kuwa aysan gacantayna weli aysan gaarin waa u maqanahay waana ku sii wajahanahay marka dadka meelaha ka hadlaayo oo dhahaayo anaga wax mana soo gaarsiinin dhibaato ka dhacday wixii waa la leexiyay hadaba ma la galeexin xilibaan Axlaan Cumar Maxamed oo ka tirsan xilibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo booqasho ku tagtay xaafada Dhagaxtuur oo ka mid ah meelaha sida aadka u saameeyay biyaha wabiga Shabeelle ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu jawaabi doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay dadaal xoogan ugu jiraan sidii loo maareen lahaa dhibaatooyinka heesta dadkaasi ummada Soomaaliyeed dhamaan meel kasta ay joogaan dunida dafada inay gurmad degdeg ah degmada ay soo gaarsiyeen Afgooye dowladan waxaa ka rajaynayaa heer federaal iyo heer gobol iyo wasiirka maaliyadda oo wasiirka maaliyadda dowlad dhexe mudana bayle aada u maasanta horta maadaama lacagtii ay taalo $500,000 oo ummadan lagu dhaxa lagu talgalay ay taalo oo lala sugay waqti laakiin waxaan ka rajaynayaa inaad si degdeg ah ummada lagu soo gaarsiiyo ummada aad ay u dhiban yihiin waa ka ilmay xaaladda markaa arkay kan sidoo kale waa garoon lagu cayaarayo kubadda cagta sida ay sheegeen dadka degan deegaanka